markii aanu joognay maxayto idaacadana daasi xaq baan u shaqeynayno cadaalad ba ku dhisnay tan commission kana waad garanaysaa iyaduna waa cadaalad walbadaba cadaalad buu baahan yahay waay warkana Soomaali baan wax u qaybinaynay waliba de aad ogeyd waqtiyadii ugu xumaa baan runtii joogay oo ahayd waqtiyadii dagaaladu iyo regimekii military gu dhacay dagaal dhaceen dagaal sokeeye aad la isu laayay oo dhibaato oo ma garanaysa gurigeyga waxa jir jirtay habeenada qaar ku ka carri jiray briga telefoonada gacantuna ma jirin 90yadii 90aadkii 90kii 90kii 93kii ma jirin telefoono la isku soo ha ya BBC ka shaqeynayni laakiin waxa sameen jirin mar aad ogaato inaad gurigii tagtay ayaa telefoonka guriga laaga soo garaac jiray waxaan garanayaa waqtiyo ii suurta gali kiray waayay jirtay in aan markaan guriga imaado fiidka toddobaad cashada la isoo dhigo inaan cashada cun kar waa telefoonku isaysan jiray waxaas oo dad maxay doonayaan waxay doonayaan inay ogaadaan maanta maxaa dhacay maxaa sidee wax u dhaceen xaggee wax ka dhaceen maxaa yaa dagaalamay yaa istilay waa mise dhimatay dadku war bay doonayaan markaasa cuntadu iga qabow jirtay intaan de hadlayo markii dambeyta waxa dhacday ciyaal yaryar oo soo korayana markaa waan lahaa marka waxaan diidi jiray markay aabe hoo telefoonka ma oran jirin aabe ma joogo dheh way waxaan diidayay inay tarbiyadu waxyaabaha moogta caruurta ku dhowdo aad markaa ka fikirin laakiin had iyo jeer hadhowto kugu soo noqonaya waa inaad ka fikirtaa haddaan idhaahdo aabe ma joogo leh ku dheh anaan joogo deelmiin muxuu qaadanaya been aabe been buu sheegaya soma marka dee waa inaan caruurtii aadan beentii barin adigu ku bilaabin si kale ha u bartay adday doonayaan laakiin adigu ha barin tarbiyadeeg waa inaad ka ilaalisaa inay beenta bartaan marka waa inaan ka qabtaa haabaan idhaahdaa keen marka waan ka jawaabi jiray markaas waxa ahaan jirtay wax dhib badan marka waxay u kala fasiray mararka qaarkood inaan guriga ka tago si caruurta u yiraahdaan adigu waxaad ka timid saxaafadii shaqadan imanka waxaad joogtaa guddiga doorashooyinka aad xubin ka tahay afhayeenkeeda inaad tahay sidoo kale saaxiibkaha cabdinuur sheekh ismaaq isna waxaa laga dhigay guddigii doorashooyinka ee puntland xubin ka mid a maxaa xiriirkan isku soo dhawaan shahan doorashooyinkii iyo saxaafadii howlgabkaed kasoo kala galay maxay tahay qolada reer buundaan bayna ku yar dayatay waxay israhan iyaguna ma garanaysa haddii maraka xagga saciidiimi mala xaggana cabdinuur ha joogo taas waa iga kaftan cabdinuur dee dabcan shaqada way kaga dambeeyey anigu mar hore aan ka tegay oo 2010 ayaan ka tegay isaguna dee intaa 9 sannadood ayuu igaga dambeeyey hadda wuuna shaqaynayay imiku ka soo baxay maalintii dhuwatay markuu xaggaa ku socday puntland dubay baanu isku soo aragnay dabadeedna dee isagu markaa dee hadda shaqo iyo howlo buu soconay guryo iyo dhul iyo waxbuu doondoonayay inuu magaraansa dhisto iyo uu meesha iskaga nasto qof walbina dee uu xaqo meeshii uu kusoo koray oo kusoo taraaracay dee inuu magaraansa waddankii markuu qofkii dee weynaado inuu waddankii wax geliyo anigu dee magaraansa reer somaliland baan ahay oo laasqoray baan ka soo bilaabay iskuul oo waddankana wax ku bartay camuud baan wax ku bartay oo dayaxaan kusoo baxay oo dee waddankii in wax ku celi xaq buu kugu leeyahay soo maha isagu ku dhisu reer gaalkacyood buu ahaa cabdinuur oo dee gaalkacyo iyo xamar iyo dhulkaas uu moogta wax kusoo bartay marka waddanka weyne wax ku celiya isaguna dhulka wax kusoo bartay marka waajibka weyne horta iminka muhiimka ahi taas weeye mana ahayn wax uu filayay isaga ku dhisu marana sheekaysanay xalayto wax uu filayay iyo shaqo uu doonayay inuu qabto midna may ahayn wax iska yimi un baahid oo war cabdinuur baa yimi oo guddiga waa kaa marka dee waa u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo cabdinuur runtii waa shaqo muhiimana waanu noo sheekaysanay waxyaaba badan ama u tiltilmaamay wixii kalena waan ka caawini karana waan ka caawiyayaa saaxiibkay muddo badan baan wada shaqaynaynay maxaato intaanan waxay saxaafada noqon baan xitaa anagu isnaqiinay isagoo macalina ayaanu isnaqiinay marka maxaa haytoy dee waa waajibkaas loo baahan yahay qofku inuu wax qabto marka uu dee la joogo waxaad ii sheegtay saaxiibka cabdinuur inaad xalay wada hadasheen oo aad dee kusoo dhaweysay saxadan cusub ee ah in doorashooyin komishooyin guddiyo doorasho laga shaqeeyo edama uga warantay hawshu intay laagtay culayskeeda iyo sida waxyihiin waa u sheegayo wax badanna way sukaaya dhiman yihiin laakiin talooyin fiican oo markaa dee iska ahaa degdeg ahaay oo aan ahayn wax ma garanaysaa ayaan siiyey sida uu ma garanaysaa isaga ilaalinayo waxyaabaha dibadda ah sida ay guddi ahaan u shaqaynayaan siday isugu duubnaanayaan waayo annagu guddigayaga kan oo kale mathalan markaanu nimiyey ee kasoo baxnay xaggan markii markaan halkan nimiyey na lasoo dhaariyey waxaynu ri waryaarhe ma waxaynu noqonaa commission baynu noqonaa qaran mise waxaynu noqonaa mid qaribni qof walba meeshii uu ka yimi ha ma reer baanu noqonaa aan afka ba ku dhiftee
مسوي حنا نقرنا كوميشن بيون نقرنا قرن وحنا نسكو أفكارنا أو كأنت نسكو صاري إن أنا نقرنا كوميشن قرن مركاتنا كوش قينني إلى مركاتنا بلاونا إلى إم كذا إيه نشوفنا وحوي إن أنا نقرنا كوميشن قرن كرمش كي قرن نكوش قيني ولين مياد مغشي كوميشن كي بعملكوا كلا دريري وحبي سهية أيوة سقبتي مياد مغشي أنت صعوبة بعطيه كل أنا وحشيجي ما نعرف هذا هو مدرك وحشيجي نمدرك ساسانا ويشرين محيط اسمانا قبل وحنا نسوق بني وحيد دنتم بنو كشقينين قف كاتو دنت كشقينا يانا جودنا قرن كوشقينا يانا ده تاب قرن كم با أبدع مركات دي وحي قرن لدينا كور من ميسم عد بكور من نسا ماي لكن دي قف كوحي هاي الشيء وركا وكلا در دارم عبد محيط عبد النور إنه إسكيل عليا من نقدان كوميشن كا بطلان نقدان وأي نقولين مكرس قف قلب ميسو كيمي أنا وحما تاستر ميسو حنا فايدين بالصومالي وحد دي بودجينا ان دبهاش اسوي يعني الهي انا كقبته